xarunta dawooyinka ilkaha ee Manhal Dental Clinic ayaa laga furay magaalada Ceyri Gaabo xaruntan oo laga hirgeliyay farmaysigii hore ee Dr. Shiin ee ku yaalay khayriyada magaalada Ceyri Gaabo ayaa waxa ay bixin doonta xaruntan caafimaadka ilkaha adeegyada sifaynta ilkaha gelinta xididda daweynta buuxinta saarida iyo dhamaanba adeegyada caafimaad ee la xidhiidha dhinaca ilkaha waxana xaruntan oo lagu qalabeeyay qalab casri ah kaaga hawlgali doona dr Ibrahim Maxamed Salah waa dhaktar ku takhasusay dhinaca ilkaha iyo daweyntooda sidoo kale xarunta Manhal Dental Clinic waxa ay leedahay farmaysi dhinaca daweyinka kaasi oo haya dhamaanba daweyinka la xidhiidha dhinaca ilkaha iyo waliba dawooyinka kale waxana ka hawlgala xaruntaasi shaqaale kala duwan oo xirfad dheeraad ah u leh oo adeegida bukaanada xaruntaasi imanaya waa kan Dr. Ibrahim Maxamed Salah oo faafaynka bixinaya xarunta Manhal Dental Clinic adeegyada kala duwan ee bulshada u qaban doonto magacaygu waxa weeyaan Dr. Ibrahim Maxamed Salah kan hawlgala xarunta Manhal Dental Clinic xaruntaas oo ah xarun casri ah een aadu qalabaysan dhawaan aanu kaga hirgelinay magaalada Ceyri Gaabo markii ugu horeysay runtii waxaanu bixinaa adeegyada ilkaha nooc walba u tahay een adeegyadaas waxay noqonayaan adeegyadii kala duwanaa ee gobolka iyo bulshadu u baahnaayd waxaanu keentay inaanu xaruntan cusub ee aadka u qalabaysan inaanu furro markii aanu daraaseenay baahida gobolku qabo iyo bulshadu qabto een qalabkaas iyo xaruntaas waxaan ku bixinay adeegyadan ku bixinay waxa kamida een saarista ilkaha buuxinta ilkaha safaynta ilkaha qofkii tusaale ahaan ilkihiisa kalarkoodu isbeddelo ama dhagax ku sameysmo shacaabiga waxaan Soomaali tiraahdo in laga safayo qofkii ilkaha loo nadiifiyo waxa kale kamida adeegyadan u bixinay cadeynta ee qofkii maxay haytay qofka ilkihiisu ay aad u midabaystaan wixii sifeynta kuwin weydo cadeyn nidaam baa lagu goynayaa oo aanu runtii haysano qalabkii u dambeeyey ee lagu samayn jiray waxaanu sameynaa sidoo kale gelinta ilkaanu sameynaa oo ilkihii ugu tayada wanaagsanaa uguna dambeeyey ee maanta adduunka laga isticmaalo maaha Soomaaliya oo keliya laakiin adduunka laga isticmaalo inaanu halkan dadkii ay magaalada Ceyri Gaabo maanta ugu yihiin available ama ay halkan ugu diyaar yihiin waxaanu sidoo kale sameynaa xiritaanka ilkaha oo ay baahidaasina ay tahay baahi dadkeenu ay aada baahi weyn ugu qabeen tusaale qofka ilkihiisu isku qasan yihiin ama ilkaha raaraaran ama haddii aanad beryahan ay kugu adkeyd waxaan ku dhahdaa inaad ama ilka kale fogfog oo feerfeedhan ama ilka dambe oo raaran runtii aada baan ku soo dhaweyn waxaan halkana lagugu hagaajinayaa yacni laguguna saxayaa salaahan waxaan kaga duwanahay hadaba adeegyada magaalada hore jiray waxaan kaga duwan qodobkan kaga duwanahay waxa weeyaan salaahan markii u horeysay halka waxaad ka helaysaan kaga hirgelinay salaahan raajada ilka ama qashaafada ilka oo kale oo aan magaalada Ceyri Gaabo hore uga jiray qashaafadaas oo inta badan u baahan in ay isticmaalaan qaybta ilku ayna tahay wax laga maarmaana oo salaahan ilig ama qof hadii daan ku jabo ama iligaad maanta xaqiijin u baahato de qashaafadii ilkaha hore uga may jirin taana runtii halkan ay kuugu diyaar tahay oo waxa weeye waxay ka mid tahay adeegga casriga aanu keenay qodobka kale ee aanu kaga duwanay magaalada waxa weeyaan inaanu keenay markii horeysay nidaamkan cadeynta qofka ilkiisu midabaystaan ee sifayntu jari weydo cadeynta adeeggaasna waxaanu ku soo kordhinay xaruntana ku bixinay Manhal Dental Clinic sidoo kale waxa ka mid ah adeegyada kale aanu kaga duwanahay inaanu tusaale ahaan dadka ama bulshada u kala khafiifino tusaale ahaan adeegyada lacagtoodu badan yihiin oo kale sida tusaale ahaan xiritaanka oo kale ay dadku ku bixin karaan nidaam hafta ah oo qofkii tusaale ahaan ay ku adkaatay oo tusaale ahaan lacagtii hal mar awoodi waaya uu samayn karo yacni laba jeer oo kale lacagtii kala bixin karo nidaam hafta ah ku bixin karo yacni taasina waa mid kale oo aanu iyadana maxay ahaytay ku soo kordhinay magaalada Ceyri Gaabo aan hore uga jirin qodobka kale aanu doonayna inaanu iyana ku soo kordhino waxa weeyaan adeeg aanu soo wadno dhowaan iyo mustaqbalka dhow adeeggaasoo noqonaya inaanu tuulooyinka iyo goobaha fogfog ee miyiga
annu tagi karo dadkii adeegii oo mobile ah ugu geyn karo anuu geyn karo een taas oo kulabeeyadana de baahiyoon ba keento waxa weeyaan waa wax aanu baahida bulshada ka aragnay marka taas oo kale waxaan sameeyneynaa iyadana dhawaan baan insha Allah yana bilaabi doonaa sida tusaalan magaalada Ceyrgaabo aad waxaan ugu bishaareynaynaa inaannu idin furay xarun aad casri ah qalabkeedu iyo nadaafadeeda iyo tayadeeda wal isku halayn karo magacaygu waa Mina Aden Maxamuud waxaan ka hawlgalaa in xaruntan manhal clinic dental clinic baan ka hawlgalaa maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaybteena sterilization ka oo aan inta badan u fadhiyo ama qaybtan qalabka nadiifisa hadii aan ka hadlo siyaabahan qalabka u nadiifino marka koowaad waxaan ku soo nadiifinaa qalabkeena Clorox baan ku soo nadiifinaa saabuun wata Clorox kaas markaan ku soo nadiifino ka bacdu waxaan haysanaa stoofaheenan oo ah ka qalabka inoo kululeeya stoofaheenan marka aan ku gurno kan waxa waaye storage ama key keydinaya qalabka marka aan ka soo gurno waxaan ku ridnaa sterilization pouches waraaqdan oo la yiraahdo sterilization pouch-ku wuxuu shaqeynayaa oo ku qoran instructions-ka warqadda ay ku siinayso in lix bilood oo maxaan ku dhahay qalabkaasi sterile ku ahaanayo laakiin hadii waraaqdaas sterilization-ka ay gaadho wax dhaawici in aanu qalabkaasi loo tixgelinayn in aanu yahay nadiif inaan loo tixgelinayn ay waraaqdan noo cadeynaysa gudahan maanta intan baan ka hadlayo xarunta Manhal Dental Clinic sidoo kale waxa ay bulshada kala duwan ee ilka xidhanaya ay u haysaa fursado hafta ahaan lacagta lagaga qaadayo qofka doonaya inuu ilkaha xidho wixii intaas dheer ee faahfaahin fadlan kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda